guud ahaan waxaan salaan u gudbinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxaan rabnaa inaan u soo gudbino waxqabadkii guddiga doorashooyinka doorashada madaxweynaha ee 4 May 2020 waxay ahayd qabashada guddiga isku dhafka ah ee doorashada madaxweynaha. 5 May 2020 doorashada guddoonka isku dhafka ah ee madaxweynaha doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa ay qabsoontay, waxayna u qabsoontay sidii loogu talagalay. Doorashadaasi waxay u dhacday si cadaalad ah, waxaana ku soo baxay guddoomiye iyo guddoomiye ku xigeen. Isla markiiba guddigu waxay hawl galeen, shaqadoodii loo igmaday ayay guda galeen, waxayna waqtiyeeyeen jadwalkii doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 8 May ilaa 10 May waxaa loo asteeyey waqtiga isdiiwaangelinta musharaxiinta 9 subaxnimo ilaa iyo 4 galabnimo. 12 May ilaa 12 May waxaa loo asteeyey musharaxiinta hadal jeedintooda madaxweynayaasha. 13 iyo 14 diyaargarowga guddiga ayaa loo asteeyey. 15-kana waxaa dhacaysa doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddii Alla idmo. Aad baa u mahadsantihiin. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websaytka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikimo gudahood ku helaya adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.